kulanti wanaagsan daawad yaal kuna soo dhawaada warkaamaynimada dhanbaalka wararka qodobada warkana aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya xog laga helay waqtiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu tagay dalka ingiriiska maxaase ka jira in uu halka kula kulmay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi beesha hawiye gobolka banaadir odayaasheeda dhaqankuna waxa ay ka caroodeen hadalka soo yeeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaare roble oo ku dhawaaqay dagaal culus iyo qaabka dowladdu ay u qaadayso istaraatiijiyadda la dejiyey iyo hanaanka loogu magacdaray xorinta waddanka ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya cadaadiska ugu weynaa ayay saaraysa hogaamiyaha dalka eritriya waxayna wadaa qorshe ka dhanaa ciidanka soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka eritriya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada soomaaliya waxaa looga yeeray filla soomaaliya xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan ajendayaasha ay kala wataan madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre dalalka carabtu waxa ay ku dhawaaqeen guluf ballaaran oo lagu badbaadinayo soomaaliya magaalada addis ababana waxaa looga yeeray madaxweyne muuse biixi inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran subscribe-na saar jaanaalkaasi mar walbaad u heshida wararkeena ana ku bilowna waxaa cirka isku sii shareereysa xiisadda ka aloosantay booqashadii uu sameeyey madaxweynaha soomaaliya ee uu ku tegay magaalada khaahira ee xarunta dalka masar halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka masar jeneraal cabdifitaax al siisi dowladda etoobiya ayay qaadaysa tillaabooyin iska soo horjeeda halka wadamo kalena ay sidoo kale qaadayaan iyaguna tillaabooyin kale oo ay soomaalida garab ugu muujinayaan xog la helay ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed oo aba cadaadiskii ugu badnaa uu ku hayo madaxweynaha dalka eritriya siyaasa fawaag uu ku cadaadinayo in uunan ogolaanin dib u celinta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sidada soomaaliya kuwaasoo ku sugan gudaha waddanka eritriya iyadoo laga jawaabayo sida soomaalidu ay u dhabar jebisay saaxiibtinimadii kala dhexaysay etoobiya ayuu waxa uu cadaadis ku saarayaa siyaasa fawaag in uunan ogolaaninta dejinta qorshaha ay dib ugu laabanayaan soomaaliya 5,000 askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee soomaaliya ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa qaadaya tallaabooyin ka dhanaa ciidankaasi waxa uuna ka codsaday in shuruudo lacageed iyo sidoo kale habraacyo dheeraad ah uu la dejiyo uu ku xiro islamarkaana aqoonsiga ciidankaasoo dib ugu laabta soomaaliya ay noqoto mid aad u adkaata marka laga hadlayo go-aanada laga doonayo madaxweyne asiyaas afwaag hogaamiyaha dalka eritriya ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraantii uu aqbalay isla markaana uu helay ugu yaraan 5 wicitaan oo asbuuc iyadii lasoo dhaafay islamarkaana kaga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya kaasoo ku cadaadinaya in eritriya ay dib kaga laabato ogolaanshaha ciidankaas ay dib ugu laabanayaan isla markaana lagu wareejinayo dowladda federaalka waxaana ra-iisul wasaare abiy axmed uu kaga gol leeyahay markaan mushkiladda siyaasadeed ee ka qabsatay soomaaliya oo u muuqatay inuu xiriirka ulalaha u dhumiyey kadib markii ay isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin booqashada dalka masar uu ku tegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inaa dib loo dhigo ama meesha laga saaro kadib markii uu dareemay guux weyn oo la xiriiray in soomaaliya ay si hoose ula safanayso dalalka carabta oo ay ugu horeeyaan wadamada ay xurguftu kala dhexaysay ay isku hayaan biyaha blue nil ayaa waxaa soo ifbaxaya markan tillaabooyinka abiy axmed uu qaadayo abiy ayaa sidoo kale dowladda eritriya waxa uu ku wargeliyey inaa dalkiisa duulaan ballaaran uu haysto islamarkaana kooxaar gagixisa ay kusoo duuleen kuwaas oo u muuqda inay ka dilaaceen ciidamada dowladda federaalka wuxuuna sidaa daraaddeed ka dalbaday in aynan ku degdegaynin in cutubyada ciidanka dib loogu fasaxo kuwaas oo uu sheegay inay khatar gelin karaan nabadgelyada gobolka dadaalka ugu badan ee uu sameynayo xilligan ayaa ah in ciidamadaas uu soomaaliya ka hor istaago in ay si degdega waddankooda ugu laabtaan waana tallaabooyin uu doonayo inuu ku xagaldaaciyo in dowladdu ay awood u yeelato iska xoreynta kooxaha kale ee ay dagaalka kula jirto odayaasha dhaqanka ee beesha hawiyee gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay ka caroodeen hadal kasoo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo ku aadanaa in uu la kulmay odayaasha dhaqanka islamarkaana ay ka wada hadleen magacaabista golaha wasiirada iyo arrimo ay ka mid yihiin sidii loo jahayn lahaa siyaasadda xukuumaddiisa odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynay jirin cid ay garanayaan oo kulankaasi ka qayb gashay waxayna sheegeen in xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka been sheegay dhaqanka iyo daqowda beeshan degta gobolka banaadir
waxay sidoo kale sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay ka sugeeyaan in uu kulamo la qaato isla markaana ay ka wada hadlaan arrimaha masiirka dalka quseeya sida magacaabista golaha wasiirada jihaynta siyaasadda dawladda ee dhinaca dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dhismaha maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen in haba yaraatay inay jirin kulamo hadda koor ay la qaateen ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha iyo go'aamadiisa ku aadan inuu ballaariyo la tashiyada uu leeyahay bulshada ee ku aadan qaabka loo magacaabayo xukuumadda iyo habka meesha looga saarayo khilaafka odayaasha dhaqanka si waxay u soo jeediyeen in ra'iisul wasaaruhu uu raalligelin ka bixiyo maadaama uu la kulmay dad ay ugu yeeraan shaqaalaha dowladda iyo shaqsiyaad kale oo xafiiska ra'iisul wasaaruhu oday dhaqameed iyo sidoo kale isimo beesho ay leedahay qonsaday si walbaba haatee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada dadaaladii ugu ballaarnaa isla markaana uu ku aadan sidii la tashiyo uu la sameyn lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada isaga oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka warbaahinta iyo qaybo kale oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sida ay tahay in dawladdu ay u jahayso warbaahinta oo kulan gaar ah uu la qaatay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ku wargeliyay in uu jiro howlgal ballaaran iyo istaraatiijiyad dagaal oo dalku galayo una baahan in laga qayb qaato iyadoo la adeegsanayo cid walba ee xirfadda ay leedahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyay in dawladdu ay qaadayso duulaan ballaaran oo ay dalka ku xoreynayso isla markaana u baahan in la garab istaago marka laga hadlayo dhinaca tabinta iyo sidoo kale dabagelinta hirgelinta qodobada la xiriira sidii looga dhabayn lahaa istaraatiijiyadda ammaanka dalka lagu xaqiijinayo ee meesha looga saarayo kooxaha iyo ururada hubaysan ee ka soo horjeeda nabadgelyada waddanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in deegaan walba oo la qabto uu noqon doono mid warbaahintu ay soo tabiso sidoo kalena hela adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay si deegaanada la xoreeyo aynan u noqonin kuwa dhibaatooyin kala wajaha oo dadku ay ka barakacaan ama ay baneeyaan sababo la xiriira cabsi ama la'aansho adeegyada kolka hore ay haystaan maadaama xaaladda dagaal ay wax badan bedeli karto ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale u soo jeediyay in lagala shaqeeyo hirgelinta qorshahaas iyo sidii loo gaari lahaa higsi fog ee Soomaaliya oo nabadgelya nabadna kula loolaata dalalka dariska la wadanka si walbaba haatee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo ku aadan la tashiyada lagu soo magacaabayo golaha wasiirada iyo sidoo kale kuwa la xiriira dhinaca ammaanka oo dowladdu ay doonayso inay ku wajahdo dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa tagaya dalka ingiriiska halkaas oo ka helaya casuumaad ballaaran waxaana soo ifbaxaya warar kale oo tilmaamaya in ay jiraan ajendayaal gaar ah oo dowladda UK ugu talagashay arrimaha soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa qorshuhu ahaa inay bilaabaan socdaalkaas balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la xaqiijiyay in uu tagayo magaalada london ee dalka britain halkaas oo kula kulmayo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaas oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dalkaasi dowladda UK oo ka mid ah danayaasha Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay ballaariso taageerada ay siinayso Soomaaliya dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dib u dhiska dalka waxaana doonaysaa inay hesho hannaanka wada shaqeynta labada dowladood iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey dadaal ugu bixinayay sidii uu tagi lahaa Mareykanka markana uu socdaalkiisa ku wajahayo Ingiriiska oo ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta guud qadiyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xoojinta hay'adaha dowladda qorshaha dowladda UK ee horay u watay ee ku aadan dhismaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ka dhexeeya oo sare loo qaado wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa la xaqiijiyay inay diyaarinayso qorshaha ku aadan habmaamuska wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee gaaraya dalkaasi iyadoo xogtu ay tilmaamayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarayo dalkaasi marka la gaaro bisha November ee sanadkan 2022 inta ka horeysa waxa uu ku mashquulsanaan doonaa siyaasadda gobolka tan carabta iyo sidoo kale ka qaybgalka shirar kala duwan oo ugu soo horreeya shirka ka qabsamaya dalka Aljeeriya isla markaana ay isugu imaanayaan dhammaan hoggaamiyeyaasha dalalka carabta oo ka wada hadli doona arrimaha ay ka mid yihiin sidii ay u xoojin lahaayeen wada shaqeyntooda waa halka lagu soo bandhigi doona istaraatiijiyadda heer carbeed ee dalalka carabtu ay ku sameysanayaan gaashaanbuur ciidan oo ay doonayaan inay isku difaacaan isla markaana ka dhaqdhaqaaqda bariga dhexe Afrika iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradda Aasiya dadaalka ugu badan ee xafiiska madaxweynaha ayaana ah in laga dhaweeyo casuumaaddaasi
sida ay xaqiijinayaan ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain waxay doonaysaan dib boorka uga jafto qorshihii lagu dhisay ciidanka qalabka sida gaar ahaan shirkii 18-kii sanadkii sanadkii 2018 ka dhacay magaalada London ee dalka Britain isla markaana qabsomay bishii May kaasoo ku aadanay in la dhiso cutubyada ciidanka ee saldhigga u noqonaya aasaaska ciidan military ah oo dawladda iyo dawlad goboleedyadu ay ku mideysan yihiin oo kalsooni badan lagu qabo hoggaamiyaha dawlad goboleedyada ayaa looga yeeray filla Soomaaliya waqti ay jiraan ajendayaal kala duwan oo ka imanaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xog la helay ayaa tilmaamaysa in shanta dawlad goboleed loo diray waraaq cadeynaysa inay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan asbuucyada soo aadan isla markaana ay ka qayb galaan kulan gaar ah oo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta sare ee dawladda federaalka isla markaana looga tirsanayo ayaha qaranka marka uu soo gabangabeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka uu ku tagay dalalka Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee Carabta ayaa la doonayaa in la qabto shir muhiim ah oo sidoo kalena ay qaybihiisa dambe ku soo biiri doonaan wakiilada beesha caalamka arrinta ugu muhiimsan ee laga wada hadlayay ayaa ah sidii loo jeheen lahaa amaanka dalka iyo sidii salka loogu dhigi lahaa qorshaha duulaanka cusub ee dawladdu ay doonayso in ay ku furto wadooyinka kala duwan ee dalka si gargaar loo gaarsiiyo goobaha gaadoonsan iyo deegaanada fogfog ee ka tirsan wadanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dalalka uu la kulmay waxa uu u gudbiyey codsi ah in ay gacan ka geystaan badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo u go'doonsan ururo hubaysan islamarkaana u baahan howlgal military iyo sidoo kale mid gargaar oo wada socda laguna gaarsiiyo goobaha fogfog ee gobollada ee dhulka miyiga ah sida daraadeedna shanta dowlad goboleed ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan magaalada Muqdisho asbuuca soo aadana ayaa qorshuhu yahay in la qabanqaabiyo isla markaana golaha wasiirada marka laga taqaluso oo laga gudbo magacaabistooda in si toos ah loo bilaabo wada hadallada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaas oo diiradda saari doona arrimaha abaaraha iyo gurmadkooda iyo arrimaha amaanka intaba inkastoo dowlad goboleedyada qaarkood ayna arrintaasi aqbali doonin sida xogta laga helayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka cagajiiday oo aan soo xaadiri doonin magaalada Muqdisho ugu dambeyntiina waxaa soo ifbaxayay in dowladda Itoobiya ay casuumaadda degdeg ah u dirtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu wargeliyay inuu soo xaadiro magaalada xaruntu waa dalkaasi adii sababa iyadoo dhinacyadu ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin sare u qaadida iskaashiga dhinacyada ammaanka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda iyadoo dowladda Itoobiya doonaysa inay ka jawaab celiso dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ay wado madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale dowladda Itoobiya waxay kala saxiixanayaan heshiisyo dheeraad ah oo la xiriira qaybsiga kheyraadka iyo sidoo kale wax ka soo saarka ama wax soo saarka dekedda magaalada Barbara horumarinta jidadka iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin sidii maalgashi dhab ah ee dhinacyada ugu wada sameyn lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka gudaha daawada intaas waxa ku dhann warka oo kaaga imaanaya dhanbaalka wararka ee nabadgelyo subscribe na saar daawada aan ku xasuusiyey markay kugu horeysay hadday tahay.